نمن رفشد وضيالة وقسك كتلقلي أي بلابين إني صوير ران قسرقي عن الدقنين قسرقا رساسا حد لهين بالقفري وحكد عضي داوع سديد أسكرية جدد نبت قليدة قبل كسناق وهو قامل يبرا سابك قبل كسناق أحمد عبد الموسى أحمد استبر عياك هلاي حالد نبت قليدة دقمد عيلف وين برا سابك قبل كسناق عيا شيء إن لقو صوير راي قصري جاي كده جناين دقمد عيلف وين حل أي كوب ذا ترين نبت قليدة دقمد عيلف وين يكيس شلاي طلعي كده عيد دقان كقلو عطو كاسيو أو كوجيريو ذي مرحوم لقو مقعابو أبو كرو قدوميا قبل كسناق عيا شدو كلا شيء إن كيس كاس hore uga dhacay deegaanka qalloocato ee marxuumku ku geeriyooday ay u xireen afar askari gudoomiyaha warimaha iska hadlaya waxa uu yiri degmada gobolka xubnaha ku sugan degmada Ceelafoon ee dhacdo ka dhacday shalay toole deegaanka ee qalloocan ila xasliinta u dhaxaysa ee taasoo ku dhintay allah u naxariistay marxuum ee abokar مرحوم كاس أورجيريدي سببتين حاجة شقاقة هنا ما أنت عارف في كذا عضو وجهرين وحنو تعسين إن إهل دي مرحوم كا مرحوم كاس صحنا إلى هون حريستو إهل كي سين السمرية ما صادقها كي يلا سد عادي أنا مركز دليل كل عال إذا كبوليس واحد سمي يام باريس هردعة baaristaasoo lagu qaado talaabooyinkii marka la gudboon anagoo ka dhamaantii hareeraha ka wada taagan gudinaba galiyahan kiiska ila xalay taliyaha qaybta booliska gobolka Sanaag wuxuu ku jiray baaristiisi waxa wax laga qoreyay dhamaan goob joogayaashii baaristaasoo aanu saaka shantii subaxnimo ceeri gaabo annana kaga soo kalahnay nalogu soo bandhigay sida ay u dhacday ee go'aankii aanu ka qaadanayna aanu u gudbinay eheladii marxuumka dhintay allah u naxariiste taasoo aanu ballan u qaadnay inaanu tallaabo ka qaadayno baaristiina aanu xidhnay saddex askari oo ka mid ah ciidanka ee afar askari oo ka mid ah ciidankii meesha marayay oo ahaa intii ugu dhowaa insha allah bismillaahi kariimna aanu sii maxaan ku raahdaa wadistiisana aanu ku jirnay waayeelkiina aanu islaaf garanay in dhacdadaas aanu si wada jira wax uga qabanno mushkilad iyo problem midina ma taagnayn arrintaas oo aan waayeelkii islaaf garanay stagekii maydka inaanu u gudubno baaristaana arrintaa loo daayo baa niman rabshad wadayaala oo qaska ku talagalay ay bilaabeen inay soo weeraraan qasrigii aan deganayn qasriga rasaasan xad lahayn baa lagu furay waxa ka dhacday dhaawac sideed askari ah oo dhammaan xaaladooda caafimaad lagula tacaalayo isbitaalku yaalla magaalada Ceerigaabo iminka probagandaha iyo dacaayaadka iyo maxaan ku raadaa wararka aan jirini bumbuni weyn bay ka dhigeen waxaan u sheegaynaa ummadda ku nool guud ahaan jamhuuriyadda Soomaaliland Ceelafoon anaga ku sugan waa nabadgelyo weeye dhacdada dhacday oo aan runtii aad iyo aad uga xunnahay la murugoonayno eheladii ay ku dhacday waxaan u cadeynaynaa inaanu baaristeedii gacanta ku hayno ciddii hordhaca ahaydna ay u xidhxidhan tahay sababta ay u dhacday iyo sifada ay u dhacday iyo sida uu dhintayna aanu insha allah bismillaahi kariim soo bandhigi doonaa haddii ilaahay idmo dhinaca labaad rabshad walayaasha qaska wada ee doonaya inay dadka kala qaxiyaan ama hargeysaha joogaan ama halkan ha joogaan miidiyaha ka hadhadlaya ee maxaan ku irahdaa aan xaaladda halkan taala cabiri karan warna ka ahayn ee wardhagoolka doonaya inay ku cabiraan adeer gobolka annagaa joogna waa gobolkayagii waa degmadayadii inaanu islaamaha hooyooyinka iyo maxaan ku raahdaa ciyaalka qaxinno ugumaanu talagelin maxaan ku raahdaa mana ogolaanayna inay dhibaato dhacdo oo annagana cidna u ogolaanayna inaanu dhibaato
محاكور هذا ديجان كنا نقص ما إنه لحد شعلنا نجا كقبنا ربشدة أو ودان يسياسيا أرمها يسدح قليل لسان والله هنا نعلفين على بلوغ الغوار كينين تلابنا وك قاضينا تلابنا وك قاضينا ودبج لنا وحي وحا وذي وحن آذي هذا ما هذنا قيام هذا قماتك قارك بيشا مرحوم كوكرنتي وسوى يلتني ملا أو حل كرسني ملا أنه يجا وضع هذا الني arintii inay isla fahannay gorfeen inay isla noqdaano aanu isla soo noqonana aanu ku balanay wax inta ka baxsan oo siyaasada arinta kama ogolin ciidankan asqaastii laysay waa garanayna mid walba gurigii waxa badda ka soo riday baanu garanayna qofkii waana waa garanayna talaabo cadna waa laga qaadi doonaa hadii Ilaahay idmo sidoo kale waxaan u duceynayaa dadka shacabka iyaguna wax yeeloobay gabadh ba iyaduna wax yeelada kamida sida aan maxaan ku raadaa warbixinta ku hayo iyaduna waan u duceynaynaa in Ilaahay u fududeeyo dhaawaca ka kale. Saciid Qurbaawi, telefishiga CBA, Ceergaabo. Wow, wasbiilki suuf yaa saaxiib. Wad keenshi sama? Ma sha Allah. Saax maxaad ku shubtay? Waxaan ku shubtay xilma furan. $10 baad ku shuban kartaa, $5 baad ku shuban kartaa, $15 baad ku shuban kartaa. لبعض تنبات كل شو منكرتها